hay'adda waddaniga ah ee tadaamun oo wakiil ka ah hay'adda gargaarka bini'aadamnimada u qaabilsan boqortooyada Sacuudiga ee Boqor Salmaan ayaa maanta oo ah maalintii labaad ee ciidda barakeysan ee ciidul adxa waxay u qaybisay hilib cayriin ah dad barakacayaala oo ku jira xerooyinka dadka soo barakacay ee ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho tirada qoysaska maanta la siiyay hilibkan si ay ugu ciideystaan ayaa gaareysa 1200 oo qoys waxana ay sheegeen inay u mahadcelinayaan hay'adda gargaarka bini'aadamnimada u qaabilsan boqortooyada Sacuudiga iyo hay'adda waddaniga ah ee tadaamun oo iska kaashaday Maxamed Aamin Cabdiraxmaan oo ah madaxa calaaqaadka hay'adda waddaniga ah ee tadaamun ayaa faahfaahin ka bixiyay mashruucan lagu ciidsinayo dadka danta yar ee aanan iibsan karin xoolaha nool ee hay'adda tadaamun oo ka shaqeysa arrimaha bini'aadantinimada oo mashruuc aan fulinaysa ayaa ka qaybinaysa mashruucan waxaa taageertay oo maalgelisay uguna deeqday dadka Soomaaliyeed ee dowladda Sacuudiga boqortooyada Sacuud Carabiya iyadoo wakiil u ka yahay xarunta Boqor Salmaan gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada waxaan qaybinaynaa oo gaar Muqdisho aan ka fulinay mashruuc ay ka faa'iideysteen ilaa 16,800 qof ka faa'iideysteen sidoo kale magaalada Baydhabo iyadana waxaa ka faa'iideystay mashruucan udhiyada oo shalay iyo maantaba laga qaybinayo waxaa ka faa'iideystay 19,200 qof wuxuu ka mid yahay mashaariicda dowladda Sacuudiga ay ku taageerayso dadka ay saameysay abaaraha iyo dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed waan uga mahadcelinaynaa runtii dowladda Sacuudiga iyo xarunta Boqor Salmaan dadaalka dadka walaalahooda Soomaaliyeed ay ku garab taagan yihiin waana wax looga bartay mar walba qaar ka mid ah dadka horjoogayaasha ka ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho gaar ahaan deegaanka Garasbaaley ayaa u mahadceliyay hay'adda gargaarka bini'aadamnimada u qaabilsan Sacuudiga ee Boqor Salmaan kaalmadan ay soo gaarsiisay bismillaahir rahmaan rahiim mas'uulinta kaamka aniga angnahay wixii oo noo soo dhiibtay boqortooyada Sacuudiga waanu soo gaareen axsanta axsanta ilaahi waxaan soo gaaray hilibka hay'adda boqortooyada Sacuudiga noo soo dhiibtay si sharaf leh ilaahay mahad leh waana mahadsanihiin waana soo gaaray gacantaan ugu dhignay si sharaf leh waa u qaadanay mashruucan waxaa maal geliyay hay'adda Sacuudiga u qaabilsan gargaarka bini'aadamnimada ee la yiraahdo Boqor Salmaan waxaana fulisay hay'adda tadaamun oo ah hay'ad waddani ah oo ka shaqeysa dalkeena Soomaaliya Liban Cabdi Cabdi warbaahinta qaranka Muqdisho